مرباي إلهي كيني وريان نوشقينا شيدان بان يا عرب كوفت إلهي وحن كبري يا شيدان أنا نوشقين ما أنتو حلينا سلطان ما أنتو بحضو الشقين الساعة إنسي بحضو الشقين الساعة إنسي يا ما أنتو الشقين الساعة وحضو الشقين الساعة دات كاجي وحضو الشقين الساعة حسبيجي ودني وحدو الشقين الساعة هرومر بعض الشقين الساعة مدح دقامات كيونيس اي ارداغ دون وداغو وصو دوي اي مسوليين اي مدح دقامات كسو بيرا يحسبيغا وداني كنسو ديگر روكتا يحسبيغا تلادا هيا اي كلمية وحاكمي داها سلدان عويل يسيدو كلا مسوليين اي مدح دقامات لسعودي وحانا سو دوي اي سياسي عبدي دول كارية يسيدو كلا عقل حسن ابراهيم حسين وحانا هدلدو دي كمدها بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله een maanta waxaanu shirkad jiraayid qabanaynaa u daaran yahay een hadaanu nahay beesha Yunis Abdirahmaan madax dhaqameedkeedii oo tusmiya ayaa goobtan fadhiya een waxaanay isku soo raaceen oo ay maanta ku mideysan yihiin taageerada xisbiga wadani intii hore u joogtay mooye intayadii kalena intii kalena maanta ayay hal dabala ugu soo biirtay oo hoggaaminaya sultaanku een waan soo dhaweynaya waan ku mahadinayaa waan ugu mahadcelinayaa waan ku mahadsanyihiin salaadiinta iyo cuqaashuba sida sharafta leh ay reerka taladiisu aqbaleen oo ajiibeen is u midoobeen een isu soo raaceen aanu maanta ku midaysanahay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa beeshana waxaan leeyahay maanta wax inaga yaala meel kale ma jiray halkaas aynu nahay wadani ayaynu codkeena madaxweyne iyo ka xisbiban yahay kala leexad ma jiro meel kale loo kala baydhayana ma jiro baahda dhaqanka intii ugu dambeysay oo hoggaaminay sultaanki waa taa fadhiya waa kuwa fadhiya waana ku soo dhaweynayaa aad iyo aad baan u mahadsan yihiin maanta waa israaci koowaad ee beesha isku raacdo jihada iyo siyaasadda insha Allah taala waxaan ka rajaynaa guul maanta shirkayga jiraayid sidaa uu sheegay Cabdi Dool Kaariye waxa weeyaan midow reerku yeeshay ayuu daaran yahay siyaasadii baan ka midownay xisbiga wadani waa loo isugu wadanimi qoladeedii kulmiye iyo qoladii wadani hore u joogtay uqaashii waan wada dhannahay waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo reerka ka mid ah maanta inaanu taageeradeena xisbiga wadani isugu keenay inaanu musharax madaxweynaha aynu dhisanayno iyo xisbigiisa marka waxaan leeyahay sidaasaan ku midaysanahay midnimaduna waa toolfiiq iyo wax walaagsan siyaasadda waa ka midownay waxaan baaq u direynaa bulshadeeda oo nu leenahay halka weeyaan tilmaanteenu qaar kale kulba kale la walu qabado hadii la ilaahdo waxaan nu leenahay ilaahay baa mahadle xisbigaas aynu soo saarnaa xisbiga rajada hadaan lu baydsanayn meeshaas aan isugu wada nimi halkan maanta garabkayga waxa fadhiya Sultan Awil waxa ku xiga Aqil Cabdi Qadir Aqil Faisal يا أقل رشيد أفر تاو ضي أمر الشاقني وحوي وامد حل قميتك بيشي يونس ويا حدي سيكا لو ليغان و أرداغة دم وداغو مركا مركا هوري وحان حقا مفرين فعانو قديرينا إذ والبان ولينا هاي دلو سو دوويا سلطان كيغا يو عقاش يدا يو سياسة دا انتي نيغا چرتبع أنو قهدان هورو قوشرني حسبيغا waxaan laga maqnaa qayb baan laga maqnayd oo aanu tabaynay wasiirka raxs oo aanu tabaynay oo ay ka mid tahay wasiirkii wasiirka xogeenka beeraha Nasir Aydiid iyo Sultan Awil iyo uqaasha kale haddii aan dowadaagana inta aad baan u tabaynay alxamdulillaah maanta way noo suurta gashay inaan laga wada fadhino meel ka wada hadalo meel la hadalo marka hore kala hadal bay heedo isbaynaaf kalinahay een taa waxa keenay een samirka iyo dulqaadka uu xisbiga u leeyahay inuu dadkiisa hanto kuna hanto een mid siyaasadeed iyo mid aqliyanba waayo de meeshii laga diiday yahay de adiga laftigaaga de ma joogaysid waxaan xasuustaa Sultan Awil hadalkiisii ugu dambeeyay uu yiri imika yaan u shaqaynaa buu ma shaydaan ma u shaqaynaa marka du fahmi weydo waxa qarshaha gacanta kula jirto kelmadda ah ma shaydaan ma u shaqaynaa ayaa meesha imanaysa maanta waxaan leenahay sultaan
ما أنت واحد وش قاين الساعة إنسى بعض وش قاين الساعة إنسى يا ما أنت وش قاين الساعة واحد وش قاين الساعة ضد كعجي واحد وش قاين الساعة حسبيجي ودني واحد وش قاين الساعة هرمبر بعض وش قاين الساعة واحد وش قاين الساعة نبت قري بعض وش قاين الساعة ما أنت أمدلا بالقول يا سلطان هجامي وكوه هجامي عدوه سلطان لماذا عدوه هجامي إنسى لماذا وش قاين إلهي بكو فرنسية كسول أحمر يا سلطان إنه واتفهنتي بل في عام بس كقبطي قوارين ودك يسبدلين بس قبطي واحد فكرتي إنه ودك كان أوبا هي هي سبدل ما أنت سبدل كيبان كوسول دوينا سلطان سبدل كيبان دونا هرمار كان دونينا إلى ما أنت فرتين لكو أرسنان دونينا إلى ما أنت دت كين وحوش يجنان دونينا إلى أن دت كين كراتوسنه وضد خلدني وضد سحسن مرها دامون هاي ودحنا قامت كيين ومدة هدانون هاي سول دان وحك لو جرى أنا وان البحني قد يد بود وان البحني ما أنت ومدة أركيس رسو مالي لان ما أنت وحي دون السعين كل البحضة فرتو ده وإما أنت حس بقى وطن يكون صار صارته إن وحي كلامنا يكون عشوا أنا وو خمتي أنا وو عقالة ومدة هدا قامة يدا ودولت العك قاعدنا مشهر كذا قاعدنا ده وحنا كذا قاعدنا واحد بسرع عليه هذا هذا ندم موقف أنت هاجن يا لو الو موقف كان تاغن هي موقف كان تاغن waxa weeye meeshii de u roon umada u roon dadka u roon oo qabiilkan madaxda ka hay dhaqanka oo ay u roon waa inaan ku hagaan ku raada halka mara waa umadu sahan bay u baahantay sahan anaguna hormoodka reerka hadaan u nahay sahankii aan u soo sahamilay horan u sheegney weena waa wadada wadani weeye meel kale ma aha taas waxa weeye waa soo dhaweyntii sultaanka iyo uqaasha weeye ta xisbiga ayaan ku soo noqonayaa maanta xisbigu waxa weeyaan umada oo dhan dawaatir waa hili hoobe ku siisay xisbigii een waxa jira urur nagu soo biiray oo sida ururka ka hayo urur kale way jiraan oo musharax aan ka wada mideysanahay inaanu doorarno abdulrahman oo inoo noqdo hormoodka doorashada ee madaxweynaha soo socda insha Allah laakiin waxaan ku kala duwanahay een xaqi xisbiga odentisi qaar de xisbigii ururkii uu soo biiray ee maarti kaabay wadaan qaar mid kale wadaan marka aan waxaan doonayaa in halkaan fahanno oo aanu ogaano inteen xisbiga wadan ahayd iyo xisbigii iyo musharaxba inagu labada cod ilaalo ku biirinayno xisbigeeni waanu dooranayna ee musharaxeenina waanu dooranayna waanu wada dooranayna degil jir waxa la geel waa wada jira waana kala jira inagu idii nagu soo biirsa ururadii marhab iyo gudoon baaleen way madaxweynaheena inay la dooranayaan laakiin xisbigii deewan ku kala duwanay fikirka ku kala duwanahay marka xisbigeen waxa weeyaan inaan xisbigeen ogaano tiradu leeyahay tiradu laha waxa weeyaan in waa number 1 iyo number 9 saasi waxa haysta in saacan ka meen waa 91 marka inuu qofku ogaado lambarka 9aad iyo lambarka 1aad oo dadkeena laga dhaadhiciyo intaan baxnayn dawadka qabanayna lambarka labada lambar baan ku dhaadhicinayna iyo xisbigeenina uu ogaano lambarku ku jiro musharaxeenina uu ogaano lambarku ku jiro oo labada lambar marka lagu soo dhigo ila lagu soo dhigmay Cabdiraxmaan waa kan amba in xirsigii oo gudoomiyihii ee xisbiga oo xirsi waa kan lagu oranayo ma jirto lambar aan lagu sheegay lambarada diiwaangelinta ku qoran tahay eegaysa lambarka iyo lambar 9 weeye marka dadka had iyo goor waxaan ku eeleeynaa labada lambar inay qaybaan dadkana laga dhaadhiciyo loona sheego lambarka 9aad iyo lambarka 1aad waxaan halkan mahad ugu eeleeynaa ee xogayaha xisbiga xogayaha guud ee xisbiga ee wadani ee Mr. Khadar oo ah dadka had iyo goor in u daloola dhunta siyaasadda ee had iyo goor dadka qanciya inuu yahay xogayuhu aad baan u jecelahay xogayaha runtii een waxaan kala halkan ka salaamayaa gudoomiyaha xisbiga xirsi oo asna aad iyo aad xisbiga u wada hawshiisi wada een ugu dambeyn musharaxa waxaan boqolkiiba boqol maanta hubaa ilaahba wax walba hubee inuu wadanka haduu musharaxu maanta uu qabsado inuu isbeddel weyn ka dhalin doono siyaasaduna kuma aynaan mudoobina dhaqan iyo siyaasadba waanu ku midownay haddaanu reerka nahay wax dambe oo qalaafa oo iska daba hadala oo doc ka yeedha oo reerka dub uga dhalanaya ma jira haddii ilaahay naftinu tahay mar haddaanu dhaqankayagii maanta ka midownay inta kalena way midoobi doontaa waxa la yidhi
awrka iyo ninka hoganka u dhaxeeya annaga u dhaxayna haday dawlad tahay haday xisbi tahay haday annaga u dhaxayno u horseeda reerka waxaan leenahay reerka waanu midowno dhaqan waan ka midownay siyaasadna waanu ka midownay midnimadaas aanu idigu ogreed kun midnimada ahada meelna aynu ka wada duulo intaas waa inta midna qoladiina reer wadani xisbiga wadani aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa waa soo shaqayseen meel wanaagsan baa keenteen garoonkii baa keenteen garoonkii baa keenteen imaka annaguna waxaanu noqonaynaa ciyaaryahankii xusbigaanu noqonaa insha allahu bismillaahi kariim waxaanu noqonaynaa kuwii dhalinyaasha ahaa ee labadii nin ee midna la barsabarka qaadan jirnay midna tanka sidoodii baanu noqonaa insha allahu bismillaahi kariim waanu dhalin doonaa annaguna dhalinyaashii baanu noqonaynaa shabaqaanu insha allahu bismillaahi kariim ilaahay noogu hagaajin doonaa taana waanu dhiig cusub baanu gelin doonaa xusbiga iyo dardartiisa iyo maanta dadaalkiisaba waanu ku calool adagnay haddii anigu aan shaqsi ahaan iska waramo mar baa ilaahay iga keenay waryaanu u shaqaynaa shaydaan baan yaan carabka ku dhuftay ilaahay waxaan ka baryayaa inaan shaydaan aanaan u shaqaynin waanu naaray shaydaanka waxaanu leenahay shaarigood ban shaydaan xijaaban baanu leenahay shaydaanka waxaan leeyahay waa shaqaynaynaa waa naf iyo maalba waa gelinaynaa iyo arin iyo fikirba diyaar baanu nahay waa wada diyaar garoobaynaa ka bisha 12-keeda soo biira iyo kii weligii soo kifaaxaya waxa ka qiimo badan ka 12-ka soo biira ee dardarta cusub soo geliya waxaan leeyahay maanta meel wanaagsan baanu kaga soo beeganaa annaguna waa soo daasheen in badan baa soo wadeen 7 sannadood baa la soo rafaadaysan iyo wax ka badan iyo tii horeba laakiinse annagu fresh baanu nahay meel cusub baan ima ka nimi mid hore aanu la kifaaxayne kan fresh baanu nahay fresnimadaasaan ilaahay ka rajaynaya ilaahay nagu guuleeyo maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121